doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa u tartan adag dhaxmaray ilaa 8 mujraax oo isku soo taagay jagadaasi wareega koowaad ee codbixinta xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ee musharaxiinta u tartamay waxa isku soo haray laba musharax oo kala musharax maxamed cabdi waare iyo sidoo kale musharax daahir cabdulla cawaale wareegii labaad ee labadan musharax ayaa codtirinta kadib waxa natiijada ku dhawaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle sheekh cusmaan barre maxamed oo sheegay in guusha ay ku raaday maxamed cabdi waare ilaa 7 فرعود وريكي ستعاد عاش شهري محمد عبد الواري يا داهر عبد على حواله في هؤلاء سواشن يتطرح اللي ما يعوز أي بذل في دينته وهذا المحمان داهر عبد الواري وحوه لسدح الله محمد عبد الواري وحوه لتطرات يا أفرعود waxaan isla goobta lagu dhaareeyay madaxweynaha cusub ee uu yeeshay maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare iyadoo halkaas ay hadallo ka jeedeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenno xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug Cali Gacal Casir sanatarro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee uu ku soo baxay maxamed cabdi waare madaxweynaha la doortay ayaa mahadcelin ka soo wuxuu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono maamulka isaga ka horreeyay iyo xildhibaanada maamulka Hirshabeelle muuse maxamuud ciiso magaalada jowhar xarunta maamulka Hirshabeelle